intaada ay ka faysaan telefoonada isaga soo taga, haddaydaan ka soo tegaynin toosh la qaato smartphone iska iska daayay, toosh la aan netna qabanin, wax badanna aan gelaynin, ood kaarka intaad gashato ilmaha iyo reerka iyo inta lama huraanka aad kala hadasho markaad afur u baahan tahay iyo markaad dhar lagaa soo bedelo u baahan tahay aad ugu yeerato, ilan telefoonkii haddaad haysato dukaankii iyo shirkaddii masaajka ka dhex maamusho laba labadaba way ku haysataa, de shaqadaadii adoo dhex joogaa kugu dhaanta ilan shaqadii aad ku jirtaa ma ictikaafaysid. Mid labaadna ictikaafka masaajka ha lagu jiraan isku ogaa iridda ka dhammaan maysi, dadkii qaar baa horda qaar baa tukanaya marka dambe waa lagu dhibsan, markuu soo dhacaba waxyar baad yar ordiyo banaanka adeer istaagi, saadaad usoo noqotaa mid kalaa soo dhici waa yar ordiyo banaanka adeer istaagi, daaqadu istaagi oo madaxu banaanka u yar bixin oo maanta dhan ma madaxa bixin iyo dhegsaar baa ku jiri xabiskaaga iska joogta, dadkiina waa tashwiishin adigiina cibaadaysan maysi. Saas darteed waxaan dhihi lahaa telefoonada iska soo dhiga, haddaydan iska soo dhigaynin smartphoneska iska soo dhiga, bal intaad ictikaafteen sheekadii fadhi ku dirirka iyo suuqii iyo aad ka soo baxdeen wax macnaha tari maysa, haddaad halkan fadhi ku dirirkii facebooka iyo kaga jirto, facebook baad ku jirtaa, fadhi ku dirir baad ku jirtaa, wararka soo ma aha. Marka u horeysa waad furiya waxaadee bal emailka eeg, laba saddex email haddaad leedahoo taa isugu marto adoon ogeyn messenger dhowroo soo dhacay aanad akhrido, bartan ka jawaab uu ku yaado ood mid iyo laba ka jawaabto markaa dhigta wuxuu ku leeyahay bal nin wey baato waddan baad joogtaayo dhinac uu ka soo gubanayana war looma haye, bal joornaaladii waddanka standard iyo daily nation iyo daystaa iyo intaad fiirisa bal fiiri waxay soo qoreen. Intaa markaad dhammayso buu durba ku jiidayo wuxuu ku dhihi horta soomaali xagee kala maraysaa, soomaalina hal websaiteo keliyood eegta ma laha, waa deegaan deegaan iyo beel beel weeye websaiteyadu, fadhi ku dirirka makhaayadahanbaa internetyada iyo websaiteyadana ka socda. Sidaa darteed warka haddaad rabta inaad ogaato qabiil walba ama deegaan walba hal websaiteo leeyihiin ugu yaraan inaad isha yar marisa headline iska waay hal iyo labo ciwaanka a loogu dhigay qaab khatara, laakiin waxba aan ka hooseyninna intaad keli garaysa inaad gasho waay. Intaa markaad dhammayso kulehuniyo gaal iyo muslim dunida waa lisaystay, ninkii carabi yaqaana bal kuwii muslimka dunida wuxuu marayana bal hebel iyo hebel iyo hebel iyo isha mari. Intaa markay dhammaato saacadana way dhammaadeen, adigana indhihi way ku xanuuneen, waa daashay. Markaad qur-aan kala bixi dhahdaba indhihi maxaa indha kugu yaala, indha daalay weeye, intay nasnaayeen iyo nuxurkii lagala baxo. Qaarkeen waxaa u dheer oo dhallinyarada u badan inuu facebookiisii furo oo fiiriyo, fariin la soo dhigay kadib inta lay garaysay uu fiiriyo, kadib isaga middii uu dhigayna intaa waxoogay like tiriya suulka u taagtay uu eego, waqtigiiba waa dhammaaday deedna.